Ogow inaad qiimo leedahay. Wax walba waad ka qaalisan tahay, maxaa yeelay waxaad tahay bini'aadamkii Rabbi sheegay inuu karaameeyey. Waxa ugu muhiimsan, hantida mood iyo noolba ka qaalisan ee aad haysato waa sharafta. Haddaad weydana, lagama yaabo inay ku soo laabato. Weligaa madaxaaga hoos ha geyn, adoo qof ama cid gaar ah raali gelinaya ama iska dhaadhicinaya. Ogow, qofka iyo kibirku waa kala duwan yihiin. Rabbi ma jecla kuwa kibra ee ha kibrin. Qabna yeelo oo waxaan kuu qalmin ka fogow. Noqo addoon xora, naftiisa hoggaamin kara haddii loo baahdana bulshadiisa. Sida aad u muuqato, waxtarkaaga, hibooyinkaaga, dabeecaddaada iyo wixii la mid ahba, qofkaan kugu qaadanayn awgii ha u beddelin ee ka kaaftoon oo isaga beddel. Naftayda ha caasiyin casiiskaaga sharafta leh. Ha ka tegin cibaadada. Naftayda ha ciishoon. Dhaqanka iyo caadada kii cambaarle ka fogow. Naftayda ha ceebayn cudud ruuxaad dheer tahay. Naftayda cidlada iyo ha ka cararin kelinimo. Naftayda culuum dhigo, cilmi iyo aqoon baro. Ha u joojin caqabado, mugdi iyo caddaba soco. Geediga ha soo celin, awrka caynka u adkee, u hoggaami ceelkii. Xokanaan ku sii daa, carrabada ku sii beeg, meel caws leh u hayan. Naftayda qof aanu cunin dhowr caano maal oon, ha ku caydhin gaajee, uga yeedh cidlada oo gasiin iyo cuntaba sii. Naftayda curyaan iyo yaanu aadmi kaa caban, ciirsi riixi kaa raba caawi oo u kaalmee. Naftayda ha caashiqin, ciribtiisu shaygay keenayso calwa. Naftayda cirka iyo dhulkan ciidda lee wacan, dhirta iyo caleemaha, carshiga iyo buuraha, cadceedda iyo qamarkii, cawada iyo leylkii, cibaarooyinka badan. Caadilkii sameeyey caafimaadku siyaa kugu yidhi i caabudi, cadhadiisa ka fogow, raali geli casiiska. Naftayda colaadaha, caradhuub ha qaadana, ciirso qalinka oo maal, isagoon ku ceelbaal, cudud iyo ka dhiga garab. Qadarka iyo calafkana adigoo candhuufa lagu sii cayimaye, calooshaada ka adkow, cunno yay ku maamulin, ha u ooyin cuud maqan, yaan caado qaatiyo dadku kugu wicin caaq. Naftayda calooliyow, iyo caajis iyo murug, caday kaa dhigaanay u caato wixii mudan. Naftayda cabqari waa ruuxii ku caanbaxa cafiskiyo wanaagee, cuqdad lama ammaaninee dadku yaanu kaa caban, cindiga iyo laabtana naxli iyo ka dhowr cirir. Naftayda cadaabaha kuma camalka aan falin, lagu gurayo ee culus, cawaan iyo waxaa gala, caama diiday eebbo amarkiisa celisay, gaashaan u sii cugo. Carfigii jannada iyo meelihii coddoonaa, siduu caadil nagu yidhi, cududaha lixaadkiiyo carrabkiisu ruuxay aadmigu ka cawdaan, ama camal xun sii falay, ama aan casiis maqal. Naftayday sidii cawl waa la caydhin oo boos kuma laha carshiga iyo ceelkii firdowso. Ibliis iyo colkiisay la yihiin cashiire yaanay cudur ku qaadsiin. Caddaankiiyo madowguba haddii ay col iyo guluf ku soo carrawshaan, haddaan caadil kuu qorin, cudud iyo inaanay kugu caabinayn xoog, kitaabkaa caddeeyey caku aadmi taag daran. Caddaankiiyo madowguba hadday ciidda kiciyaan si ay kaaga celiyaan cirka bilo ka soo dhici, ama caawimaad iyo cudud kugu fidiyaan, haddaan caadil kuu qorin, kuma caymiyaan oo kitaabkaa caddeeyey caku aadmi taag daran. Naftayday cagaha dhigo, curcuradana hoos gee, calacalaha kor u fidi, u sujuud casiiskaa, cafisiyo ka tuug nabad, aakhiro u camal falo, ciyaartiyo wahsiga dhaaf, caashaqa dunuubtiyo catowgaba ka xadhig furo, ciladahana maaree, waalid iyo cashiirana ka ilaali caarcaar. Waayeelka kaa culus, carruurta iyo maantadu kuma sama colaadaha, dhibta iyo caqabadii caynaanka qaba oo cawnabada u horseed. Colka dunida ugu weyn, caajiskiyo fadhiga iyo waa camal la'aantee, yana caadka raacsi. Naftayday cilmigan qoro, duruustana cindiga geli, ciidankuu adeegiyo ciirsi iyo ka dhigo garab, hana ii calaacalin. Raggu waa mid cawdiyo, mid calool adaygo, qofna aan ka cabanoo, la caloobin duulo, aakhirkana caleemiyo, calan loo lalaayo, caano
lagu rusheeyaa.